قدوميها مامل كجان علي او اي وهلين اي حمنا كاترسان مامل كا ايا ماان تدوين كو وريجي مامل كا اسبتال كا ديغان كا ديقدان دوودا اح ايا كتميد هاي ادى مارين تا مصيبوين كا قران كا اي صدما غارا هان واحد عافيمات كا اي هاي ادى وحان اللوغو تلقالي قويساس كا اي ساميسي فتهاد دوبيغا اي كسو براك عي جان علي لانكا كالي مامل كا ايا سو غبا غبي ديق كرغارا او لور كي مال مود اي لصور دافي لو قيبين اي قويساس كا اي فتهاد ساميسي عبد الرحمن يوسف عبد النور العدالة قدوميها الديغان كدان على أي أمهد علي مسؤولين تهي أدى الصدمة أو وجوه الرأي أقاسمها قود هي أدى محمود معلم يصدق وكالة الدكتور عبد الله موسى أقاسمها واحد عافيمات كأي هي أدى سيد كدان على مانتا عن صوب وخاني وحن كوري جني كتوان كارتون أو دعوة أو كيماتي هذا مارين تمسيوين كخرن كوزارة ده غرغر ككونفور قلب سوماليا وانتي داودا وحي كسعطا تمرتي داودي اسبوعي هورا انو سودي بين وزارة غرغر كي هذا مارين تمسيوين كخرن ك امام الغرق شبالا هوسي اي كمتاي بوخشري اي حلوانا دي يو سامينتي فتهادها النينو اي كوية لتي deegaanka janaale burburkii masjid ku imaaday daawlaantii ku imaatay kanaacadii ka dhalatay daawayn deeg joojina ayaa maanta aan ku wareejinay 10 kartuna maanta waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha xeebta caafimaadka ee hadda maareynta masuuliyiinka qaranka Soomaaliyeed ee doktor Cabdalla Muuse doktor Cabdalla Axmed doktor Cabdalla Muuse Axmed walo yaqaan fanaax warna anti daawadan isku dhiritirkeedii iyo waxeedii ka shaqeynteedii qayb weyn ku lahaa doktor qumaasan tahay adiga iyo tiimkaagi doktor fanaax oo qumaasan tahay adiga iyo tiimkaagi maadaama tawanki kartoon daawo aan hadda aan ku wareejiyo wax badan ay ka bedeli doonto reer janaale runa anti oo ay tahay lig joojin ay tahay aysan ku filnayn laakiin inaan ku mahadcelino oo la shukr cala waajib waay doktor aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama aad ka shaqeysay adigana baad adii baad caafimaad in ay rajanaal ay daawo helaan waa kaga mahadcelinayna maadaama janaal ay tahay meel furan janaal ay tahay isbitaalkeeda ay tahay meel aan daawo yeelin ciyaalkii iyo habeenka uureyga ahaa iyo waxaas oo kumoodi karaan ugu yaraan bil ama ilaa isbuuc laba isbuuc kumoodi karaan waxaan ka rajaynayaa daawadan daawo ka badan inaad isbitaalka soo dhiibi doontid maadaama aad tahay saaxiibka dhow ee rajanaal aad tahay adii tiimkaaga ee adamareynta masuuliyiinka qaranka Soomaaliyeed maanta doktor Cabdalla Muuse Axmed kuni ku jira kaaga mahadcelinayna daawooyinka soo dhibtay waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay maanta waxaan ku wareejinay dhakhaatiirtii joogtay ka shaqeynaysay iyo howlwadeenada ka shaqeynaysay MC-dkan ku wareejinay daawooyinkii 10-keedo kartoon si aan ugu soo dhibtaan ugu wareejinay waana ku mahadsan tahay doktor Xasan naga gudoon 10-kan kartoon always moment Xasan always okay warbaahinta qaranka شبه الله حسين.